كسر دواذ وركي قدم بي ورباهن تعلن سيد ميديا حجة حساسية يوم كل وذا جي أفضل إن دولة الفدرة الكسامة قرية هذا عبيس تيز لما ركز إنها جبات عل السود جي دي سيشكتين إن الديار أطهى إن الدجال لقش الدولة دي توبي هدي أي سو عقد لقت جوده هدل كسامة أبي أحمد على عليا أي قرال صوتوري سلام ركز إن ما أنت سيد دك دجا وقى بقى الشركة أوجوجا حسن شيخ مقالة كمبلة

هرتان كشركة كمدة قرية قاندة الصومالية أي سيد أو شيء إن الصومالية أي دلال كستجلي دفاع عبد ديدا أي نكجول ليس نيسو إتوبيا سيلوجا هرتجو دم عيد جرعان أو إن الله أنت أهي وأكجول ليس نينا ضد سببته حق أيان كتاجنهاي أيوجي الوزير كعدالة يا أرمها الدستور كدولة فدرالية الصومالية

وحا حسيد مدن صوماليا سند كي هورا وحي كوكو ستيكيس كي بداد اي لغو قبصدي او ودن كدريس كاي اي كين يلي يرهدو نغو قبصدي او ان اي سي جي او كوكو ليس ني ايو مركا لو خدمة وزيركا دينا عكا لو تلمامي حدي اي حتاد دقال اسكور ركتو شاكدا حي بدا اي صوماليا ديار اتاهي الدفاع عمدح بناني ديدا إذا ساقا او شاكي ان اي هوري اي توبيا لوغو ساري دالكا كدب أبابل أي سمايان شعب كصومالية هدنا أي سيدي أي كسي حوق بدينيهين ما دام الله نسي هاي هذه الدولة دا إيو عيدم حوقن أيو يرو وزيرك سيكاستبها أهاتي وزيرك أيا هذا الكيس لقد دمنا يا ما دام أو يهي وزيرك عدالة دا هادي يتو بي عقاها صوت نكتو ماشي لسيي إن أي صومالية ديان أتهي حتى شعب كأي قريها قادنا يا سيكاستبها أهاتي حالة يا عريد كل نقطي دولة دا يتو بي إي ريز الوزارة وهو قامنا يو هادي أي شاكلة تكتو هذا الروري التومن سنة كهر dowladda iyo shacabka oo xoog badan lahayn ayay iska saareen ciidamada oo ay la dagaalameen ayuu yidhi isla markaasina dhegta ayaa dhiigga loo daray hadda oo aan ka xoog badan nahay ciidamo xooggan aan haysanno shacabka soomaaliyeedna aad u badan yihiin waxa uu leeyahay waan iska celinaynaa waan iska difaacaynaa dhinaca kale abiy axmed oo qoraal soo saara ayaa calaacalay waxa uu yidhi annaga dagaalkuma raadinayno nabad ayaan ku raadinaynaa dadkeennana waxay u dhimanayaan baahi oo waxaan doonaynaa inaan helno bad ayuu yidhi

إيش قش قيستان أيوير لكن حد صومالي أيو كنكتي وأنا على عليا جئت كالرئيس الوزاري توب يا أبي أحمد أيام منطقة قب كل الشركة كنا على مجاراة كمبلة إدلك يقعد سيدك دجها عصقو ما أنتي وجود بيس الحيرة كسودجاي عصاه تم دحوي نحس الشيخ محمد أيادي داي إنه كقبرو جود اللجو مجا عبو فاطجروب shirkaani oo ahaa shir madaxeedkii sagaal iyo tobanaad ee dalalka dhexdhexaadka ahi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud abiy axmed oo diiday ka qaybgalka shirkii loga hadlayay damiciisa ku wajahnaa badda soomaaliya kuna marmarsiyoonayay inay jiraan balamo kale oo ugu muhiimsan shirkaasi ayaa gaaray kambala si uu maanta ugu qayb galo markii lasoo gabagabaynayey isla markaasina uu sawirka guud la soo galo dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa isna maanta ka baaqsaday inuu galo sawirka loo dhan yahay foto group

heshiiskiis afgaradka ahaa ee ay kowdii bishaani la gashay muuse biixi oo ah madaxweynaha maamulka somalilan isla markaasina sharcigiisa u dhacay sida la wada og yahay si kastaba ha ahaatee madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa uu ka gaabsaday inuu la galo sawirka amaba uu la kulmo abiy axmed igad oo kayb ka aheed soomaaliya ayaa shalay meel adag ka istaagtay xadgudubka dowladda etoobiya ay ku samaysay madax banaanida dhuleed ee jamhuuriyadda federaalk soomaliya

fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya dowlada federaalk soomaaliya oo mar kale dhegta dhiigga u dartay damaca guracan ee etobiya iyo somalilan isla markaasina hawada ayaa laga celiyey maanta mar kale diyaarad qalab u siday magaalada hargeysa hase ahaatee digniinaha ayaa iska soo dabadhacaya etobiya ayaa aad u xanaaqday somalilan ayaa ka daran dowladda federaalk soomaaliya ayaa mar kale maanta hawada dalka ka celisa diyaarad ka diiwaan gashan dalkaasi taylan islamarkaasina ku socotay dhinaca magaalada hargeysa ee caasimada maamulkaasi somalilan diyaaradan oo ahayd gaargow xamuula islamarkaasina qalab siday ayaa xilligan la celinayay ka soo duusha magaalada sharjax ee dalkaasi imaaraadka carabta iyada oo ku socotay magaalada hargeysa hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda sheqo maanta oo khamiisa sideed i tobanka bisha kowaad abakun iyafraaaan waxay dib ugu celisay hawada soomaaliyeed diyaarad nooca xamuulka qaada ahay oo ka diwaangashan wadankaasi tailan taasoo isku dayaysay inay u kala duusho sharjax iyo hargaysa ayaa lagu yidhi ورسا حافظة دا يسو سار تهيد دوليس ترأيد كهو دا سوماليين سيدو كلا وحي هيد شاكت عين دو اي قول دا تي اينا بحسو معلومات کا ايوة اي او اي كنتي شاكي كدبنا سيداس لوغو دي دي اي اي سوماليا diyaaradani ayaa ku guuldaraysatay inay bixiso macluumaadka xamuulka ay waddo waxayna qaadatay hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed go'aanka sharciga ah ee dhigaya inaysan hawada soomaaliya soo geli karin diyaarad aan la haynin macluumaadka ujeedka safarka iyo waxa ay sido waxaana dib loogu celiyey diyaaradda inay soo gasho hawada soomaaliya ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ma jiro war rasmi yahay oo ka soo baxay somalilan oo ku aadan diyaaradda maanta laga celiyey deegaanadeeda gaar ahaan caasimadda hargeysa shalay ayay ahayd markii sidan oo kale dowladda federaalk somaaliya ay hawada dalkeeda ka celisay diyaarad wafdi waday oo etobiyan ahi oo u socotay magaalada hargaysa kana soo duusha magaalada adisaba ee caasimada dalkaasi xilli ay sii xoogaysanaysa xiisada labada dal tallaabadani waxay si gooni ahay u saamaysay somalilan oo weli aan helin ictiraaf rasmi ah waxaana hawada laga maamulaa magaalada caasimadaah ee muqdisho si kastaba ha ahaatee xiisada ayaa cerka isku sii shareertay waa markii labaad oo dhegta dhiigga loo darayo etobiya iyo somalilan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka